caweys wanaagsan saaxiibayaal, mar kale ciid wanaagsan. Weli waxaynu ku jirnaa farxadda iyo damaashaadka maalmihii ciid al-adxa. Wax wararku igu soo gaarayaan oon doonaya inaan idinla wadaago ayaan ugu dambeyn dowladda Ethoopia waxay goor dhaweyd soo saartay war Mutiyeed, waxaana sheegtay in Master Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa jabhada ONLF uu isagu isu soo dhiibay kadib wadaxaajood muddo u socday isagii dowladdiisa. Warmurtiyeedkaas haddaad aragtay, waxaa lagu sheegay in sarkaalkan aanay dowladda federaalka Soomaaliya arrinkiisa wax luga ku lahayn marka laga reebo inay sahashay inuu dalkiisa isu dhiibo oo keliya. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu xusay in Master Qalbi Dhagax uu warbaahinta hor iman doono maalmaha soo socda marka heshiisku dhaco. Tani waxay soo afmeeraysaa dhaleecayntii ku dhisnayd afkaarta khaldan ee ay soo abaabuleen dadka danaha kale kale nidaamka dowliga iyo kala dambeynta Soomaaliya ka hirgalay muddada kooban. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wadahadallo noocani dhacaan inta badan ay dhex maraan jabhadaha caynkana ee dalalkooda ka fallaagooba. Dhowaan Mukhtar Roobow shabaab buu kasoo goostay dowladduna isu soo dhiibay. Waxaan arkay dad isbarbar dhigaya ama isku sidkaya Qalbi Dhagax arrintiisii iyo Mukhtar Roobow. Waxaan xusayaa Mukhtar Roobow gudaha dalkiisu joogay uuna ka dagaalamayay, wuxuuna go'aansaday inuu dowladdiisa isu dhiibo. Laakiin sarkaalkan ONLF ka tirsan Ethoopia la dagaalamayay baxsid buu ku joogay Soomaaliya, waana muwaadin Ethoopian. Ugu dambeynna wuxuu gartay inuu Ethoopia dowladdiisa isu dhiibo. Soomaalinimadu waa qowmiyad runtii, laakiin Soomaaliga Jabuutiyaanka ahi waa muwaadin dalkaasi u dhashay. Sidoo kale Soomaaliga kasoo jeeda dowlad deegaanka Ethoopia isaguna waa muwaadin Ethoopiana oo la xuquuqa muwaadiniinta kale ee qowmiyadaha dalkaasi degan ee Tigreyga iyo Oromada. Waxaan xusayaa waxaa jira dad social mediaha iyo baraha bulshada si weyn uga muuqda oo maalintii xasan sheekh la riday uu oroneynayay inay doonayaan in dalka ama Soomaaliya inay ka dhalato dowladnimo, maantana horbooda iyo kooxaha dowladeedka. Walaalka aanu isku qowmiyadda nahay ee jigjiga ku nool wuxuu haystaa waxbarasho, wuxuu haystaa caafimaad, wuxuu haystaa nabadgelyo, laakiin ka barawe ku nool wuxuu hel u yahay waxbarasho la-aan, caafimaad la-aan iyo cabsi joogta. Waxaa haboon in la fahmo inay Soomaaliya joogto xilligay cagaheeda isku taagi lahayd. Waxaa maalin walba tallaabo loo qaadayaa dhinaca horumarka. Mid miduma xusayo wixii qabsoomay shanta bilood ee xukuumaddani joogtay, laakiin sidaan aqaanay dadka Soomaaliyeed may ahaan jirin kuwa abaal daran. Dhowaan bay ahayd markii dowladdu dhalinyaro xabsiyada Ethoopia waqti dheer lagu ilaaway ay soo daysay. Marka waxay tahay inaynu fahano in tallaabo tallaabo ay u baahan tahay in Soomaaliya ay u quwaysato xasiloona hesho isku filaasho ka gaadho amniga gudaheeda. Marka xataa waxaan qabaa wixii inaga maqan inaynu soo ceshan karno, laakiin haddaynu cadaawaha isu loogno oo maanta niman mustaqbalkoodii siyaasadeed ee ku dhisnaa qabiilaysiga iyo kooxaysiga u arkay inuu dalluun ku dhacay inaga faa'iidaystaan, runtii waxay noqonaysaa guuldarro. Soomaalida meel bil qabtaa ma jirto oo maskaxdii caqliga waa laga weeraray. Dhinac walba cadow baa kaga xeeran, xataa gudaheena xaafad xaafad baa laysoo fadhiyaa. Reer kastana waxaa siyaasadiisa darawalinaya niman qurba jooga. Waxaa marar badan nasoo maray intaan saxaafadda ku jirin aan arkay odayaal dhaqameed abaabulan oo telefoon kula hadlaya London iyo Sweden iyo Maraykanka oo leh maxaanu nidhaahnaa iyo maxaa ma soo dirtee lacagtii. Runtii wax badan oo xataa aan qumanayn in shacbiga lala wadaago ayaan wajahna ka warbaahinayaan. Waxaan ku soo afmeerayaa dowladnimadu haddaanay Soomaaliya karbihiina helin, haddaanay taageeradiina helin, haddaanay fikirkiina saliimka ah helin, waxaunay noqonaysaa in ashkaas tinahoodii siyaasadeed u hirgeli waayeen ama kuwa dalalka cadowga ah isticmaalayaanba inaga faa'iidaystaan. Dad fuujigan ma nihin. Runtiina waxay xataa tani astaan u tahay in dhexdeena geesaha laysu suri karo, in dowladda u hanweyneydeen dowladda iminka joogta Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo madaxweynihii ku yimi, waxaan oran karaa madaxweyne ku yimi rabitaan shacab 90%. Waxaan ogahay caawa haddaan idin idhaahdo Farmaajo badii buu saxeexay oo Kenya qaadanaysa in biri qeyladu isqabsan doonto oo sidii niman rabno Farmaajo odhan doontaan. Marka waxhubsada oo war walba oo mar walba ku kalsoonaada ulul amriga iyo dadka hogaamiyeynta idin haya, yar iyo weynaynaa noqon qowm taliya, waxaynu meel ku gaari karnaa markasta inaynu u duceyno kuwaynu hogaaminaya, inaguna aynu adeecno. Wamahadsantihiin.